السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تشرفت لو أمرك لا يموقال عصو برت أدنى قد داونيسان والا كاها ميديو بروحة إذنسو جيدني أنا قوى ولكن عمران إيا بغرد بركيسان أهد يا أهد أصحابت أنا شرفت لأي ميلك سأجوكتين وأنا سلامينا وحا إن الله إنها النبض إيا نحريس إلهي كوركينها كديقو وأنا جعلنا هاي في ميلك إيقا كميتين سيدة كلبيد أشير غريسان سيدة أد كميتين دقو رحدة بدن أهد بأقوم هاد سنتين een asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan waxaan rabnaa inaan halkan idin la wadaagno macnaha tacsida Allah uu naxariistay Cornel Nur Umar oo ku geeriyooday dalka Mareykanka waa Ilhan Umar Abeed ee jannada firdowsa Ilaahay ka waraabiyo een waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un okay inta kadib dad badan baa u tacsiyeeyay aski si waa kan aad aragtaan bal wax yarna la daawado lahaa naxariise waxa magaalada Brownsville ee gobolka Minnesota lagu aasay Colonel Noor Saciid oo kamid ahaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaasna aabaha dhalay xilimaan Ilhan Umar oo kamid golaha Kongareeska Mareykanka isla markaasna laga soo doortay gobolka Minnesota ay Soomaalidu ugu badan tahay ayaa waxa aaskiisa ka soo qayb galay wax garadka Soomaaliyeed ee gobolka heelada marxuumka ee ugu horeeyso xilimaan Ilhan Umar marxuumka ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19 iyadoo Soomaalidu kor u dhaafaysa 30 ay u geeriyoodeen xanuunkaas kaashan la sare Noor Saciid waxa uu ku dhashay magaalada Bandarbeyle ee gobolka Bari waxbarashada dugsiga dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose kadib wuxuu tababar la yeelay sargaal u aaday kulliyadii amaandulka ciidamada ee dalka Masar marka uu dalka dib ugu soo laabtay wuxuu ka howlgalay dugsiga tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Deynunay ee gobolka Bay magaalada Maydhabo halkaas oo uu joogay muddo aad u dheer una kamid ahaa saraakiishii ugu sareeyay ee maamulka gobolka sidoo kale burburkii kadib waxa uu kamid ahaa saraakiishii dhidibka u taagay maamulka Puntland kadibna wuxuu nasiib u yeeshay inuu kamid noqdo jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America una kamid ahaa wax weynna ka bedelay kadib markii uu soo saaray Ilhan Umar oo kamid ah xilibanada Kongareeska Mareykanka isla markaasna laga soo doortay gobolka Minnesota Allahu naxariistay marxuumka ayaa afka uga tagay laba wiil iyo saddex gabdhood horta Soomaaliya anagu Soomaali baan nahay in wadaadka soo dhintay Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka sii qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo shan caruur uu ka tagay saddex gabdhood iyo laba wiil waxaan leenahay familka uu ka tagayna ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo marka soomaaliya anagu soomaali baan nahay axmed xirsi ilaahay khayr siiyo walaalkeen qaali weeye maasha allah dadkii hadii ay aysh soo wadaagaan haddana ilaahay awlaad kala dhexdhiga sina kuma kala go'ayaan marka maanta waxa tacsida joogay oo u tacsideenay oo waliba indhihiisa aan uhin ku aragnay waa la murugoonaynaa walaashay Ilhan Umar iyo familkaba dhamaan marka walaalkeen indhihiisa ilmaan ku hubnaa uu ooyay aad buu uga qaracmay wixii xumaan Soomaaliya la sheegay iyo dhibaatadii la hurinayay iyo baraha bulshada la waday waxaasoo dhan waa been waxba kama jiraan sababtay tahay uma ooyeen maanta asagoo ag taagan walaashii macaan Ilhan caruurtiisa iyo qurux badan iyo familkii uu odagu ka geeriyooday macaanay markii ay dadku maaragtay isqabaan ama uu guur ka dhaxayn jiray ama ilmo uu meeshii joogo waxa weeye ilmaha uu Axmed Xirsi aabaha u yahay Allaha u naxariistay Duqnuur Umar wuxuu u ahaa awow uu ahaa ilmihiisii bay ahaayeen moogtahay marka ilmahan unbaa ka dhaxeeyey marka waa sababta uu la ilmaynayo waa ilmihiisa waa sababta uu maaragtay la ilmaynayo tan kale qofka markii aad muddo wada ceeshtaan oo in badan maaragtay idin dhexmaro ama wanaag idin dhexmaro ama xumaan idin dhexmarto laakiin in badan markii aad maaragtay waqti wada qaadataan oo xiriir aad lahaydeen dee waa aabihiisoo dhib la'aan dhalayna runtii xaqiiq waxa ah dadka waa kaaga dhowyahay wuu kaa xigaa dadka soomaalidu waxay ku maamaadaa oodi abka dhow waxay hadalkaa u leedahay waxay maamaha kale jirta oo iyaduna ay dhahaan geeridu waxay ku fiican tahay geel jiray iyo nimaadan aqoon macnaha wuu iska fogeynayaan qof aysan garanayn oo wax shaqo a ku lahayn sidaa daraaddeed dadku sababta maamahayaha loo keenayo waxay tahay qofka adigu aad taqaanid
وكاحي عدد وكاجد ويهاي ان هذا كار انا قوم قال يا فلان هو تشوغنا وا واحد لي اودغي ميشان فدي جيره مغرانيسا اوداي عربه عراقي بو اها او ميل اسك فدي جيري او انت بدن ان ميل كسمر مري جيرني سومالي اسو تنتيمادو وا واحد لي اودغي عربك اها ديارات بو راعيو اسو ديارات سارن با نفتك بحد وا دنت عراق وتغي وصو نقدي ميم سو سي سخدمه هو لكن كل بو حنا هو ديارات اد بانو غنح أقنته سببته هو أذا قال ما هل يجرين حتى إن سلام يجري إنك لا سلام عليكم حتى إن يجرني أمم بلايني لكن وأن أرك يجري أقنته مركا غير معنا غير ده أقوم بيكو قدشة ما هذا سو ماله ده هذانا غير أقوم بيكو قدشة مركا نين كان أنت أصلا من دماها وأهل كيسوية وأدب ماركتي ماركتي وحويه هاي وقرابة ديس بقول كي بقول أدب له وإلمهيسا نين كان أحمد حرسي إلمها أوردالي نين كان نوا إلمهيسي سينكو مكالا بوعلا أحمد حرسي لفتقيسو وحال أورانكرا وآبهيس وإبلاعان ما شاء الله مركا نالاد داود سيدو قو تعسيين يا صحابي الله أون حريس تمركي لعاسي مرحومكا أيا وحا كتعسيهي غيريدا قار كامي دادكي كسوقي بقليم وحانا وحينا كل يرادين ونا قولها مرحوم كورنيل نور سعيد waxaan u tacsiinayaa dhammaan umada Soomaaliyeed meel ay joogaan gaar ahaan gobolka Minnesota gaar ahaan magaalada Minneapolis inaya xildhibaan Ilhan Umar iyo walaal Sahro walaal Muhammad walaal Leilo iyo walaal Ahmed ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inuu qalbiga u qaboojiyo maanta khalqi aad u farabadan baan la ogolaaday waxaan maanta la aasiyay Allah u naxristee نور سعيد او اها الحان عمر نور سعيد عمر او اها الحان عمر ابهد ما انت وحنا ولاليال اسكا شخص كوميونيتي انا كميدا دادكا اوغو عانسن اوغونا قيمها بدن كميدا ادير الله رحمه marke ilaahay waxa ka baran ilaahay inuu naxristo jannada ilaahay subhanahu wa ta'ala usiyo halkan maanta waxaan ku aasnay adeerkay adeer nur en dhamaan ehelada meel kasta ay joogan iyo asxaabtiisa oo u tacsiinaya allah ya rahma oo duceynaya adeer waxa uu hayaa aan dhamaan uu galay halkaas halkaa wuxuu galay macnaha runtii aad buu aad ha oo inuu ay wa dareemaysa waa laga jaray hata waa la jaray sababtoo ah haddana hadal kale uu bilaabay oo ma aragtay marka waxa dareemaysa inuu dadka inuu san la mid ahayn waa uga sokaya dadka nimanka kala oo hadhadlay inuu san ula mid ahayn ba dareemaysa jir ba ugu yaal macna ahlada iyo qaraabada oo tacsiyeenaya oo duceynaya ilaahay qabrigiisa uu nuuriyo qiyaama allah uu shafeeco janna allah ka waraabiyo asaga iyo inta muslim ah oo geeriyootay waxay ka mid tahay dadaalka waalidku sameynayo runtii marka waxaan leenahay kulligeen reerkaas oo dhan dadka ka tirsan oo ehelko dhan waan tacsiyeenayna waxaan leenahay sabar iyo iimaan إنا لله وإنا إليه راجعون أذير نور سعيد إلهي نحرس جنا الله كورابي وخبري صلى الله وخبوجي كل نفس دائقة الموت يعيق وعيد روس عبد الحليم ما طوح حكى صوغي بقلني آسكي أذير نور سعيد إن الله نحرس طوح الله خبري هاو إفتيميو أذير نور سعيد إلهي هاو نحرس طوح بانتا نؤاسني مركز طوح خبري آتك تدوحا وغانيسا كل النفس وني هالكا سوغي سوء ومارت كل جان قد كان نسوغايو مركا آدي أبان وغطيرا يا سنهاي لكن واحد أدو فرح سنهاي إنه أهانين وإهل خيرة إهل عبادة أنت سعود دريا xildhibaan Ilhan Umar walaashay Sahrar Noor iyo dhamaan magarna Sahrar Saciid Umar anagu waxaan dadkii 10 sano ugu dambeeyay fadhi wadaaga sheekada wadaaga saaxiibadaha waxaan in bulshada dhexdeeda magac fiican ku leh aad loo yaqaan ham wali waxa dareemaysa cudurka xuma inuu adduunka ku jiro oo wali uu dhibaato ku hayo marka waxaan dhihi lahayn inta uu hayo Ilaahay ka caafiyo wadaadka dhinteena saxaabe insha Allah adeerkeen waayo u soo duceeyay Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo Soomaali baana waa isku naxariisana waana isku naxnaa waana isku naxariisana naxariis Ilaahay baa leh laakiin waa isjecelnaa ma sha Allah Noor Saciid Maxamuud Cornel Noor Saciid Maxamuud oo ah Ilhan Umar Abeed Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu uga bareynaa in Ilaahay jannada geeyo ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyoodana samiriy iimaan Ilaahay kasiyo Ilaahay inuu kasiyo amin gaar ahaan eheladiisa u dhow aad iyo aad
marka asxaabey waan ku dheeraanay waxaan leenahay waxaan la wadaageynay aabeen Allah u naxariistay oo aabo Soomaaliyeed marka aaskiisa aan la wadaageynay iyo waxa aad noo qirageliyay oo aan markaan aragnay inaan ka hadalno aan u jecelaysanay Axmed Xirsi markaan aragnay oo ka hadlay oo tacsiyeenay inaan dadku sina isku kala go'i karin hadii ay walaaliyeen intaasan u soo galay waxa meesha ka baxay dad badan ba jiray oo social media ha balaayl dhex balaayada dadkaas waxbay bunbuniyaan ah wax la dhex wareego oo markii ma aragtay laga hadlay guurkoodi iyo waxa ma garanaysaa balaayay waday kala tagoodi iyo waxa ka hadlay dad badan ba jiray oo noocyo kale uga hadlayay oo ma garanaysaa hatta dad ba jiray odaga arimaha soo dhex gelinay laakiin hadda waxa muuqata odaga inuusan ma aragtay barnaamijka iyagoo dhexdooda ahaa inuusan wax shaqo ku lahayn sababtoo ah hadii uu xataa dhibaato ka tirsanayo nooca uga mamurigoodeen marka waxa dareemaysaa inuusan wax ka tirsanayn meesha oo lin calaf ba meesha tiri marka waxaan leenahay asxaabey waa mahadsantihiin aabana u duceeyay Allah u naxariisto sidaa iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.